Américains qui aiment beaucoup ce jeu-là. Et même un groupe arabe, par exemple. Après, le gouvernement de l'Eagle de Commission, le président Mahoui a piece of constitutional machinery for obtaining from the electorate an expression of view on a specific question. وقالت سوريا ولو قالت كده في الدفع كواب مغيرها لو سؤال معين وسعيد وحكا لو قالت سكرة وعلى الهدو دارك الاجتليشن قوضة دوينه والاجتليشن نفسي سكيني كرو إلا دورشي دي قدر بيسا ما دورشي انت الغطو كيرسل كميدي إلا يصوت حان قويد هذا الاجتليشن كاستان الدونينا ولمريو هالكي ومركزها في مدرسة لغة صوبان دبو وعلت إكسليشن لدونه إلا في بلغريو ودارك صوت كتسيني لا يستعمالك ومركزها وعلت كونستيوشنال كونستيوشنال مشينري لو أديك سدو سيدتك شواب معينة اللي وجهه له أم واحد يقبلان أيام أم واحد جيدية سؤال كنو هو سؤال بريسايسة أو سبسيفيكا فأمرك نفرد بذبنو في فرد بكين الماتة نصاح الله إنو واحد لو قاضي او واحد ويهي هو كونستيوشن واحد لبعض وكل ما يمت جرتو حير كا عبين ايا حير قغن قلي قولها وزير لا قولها قورس دا ايه قولها وكيلة بس امري بدح وينو نسايحي ومجعي سلي رعضو حير كا اسين الدستور هل كا واحد نوقعب واحد سيدا لو قاضي اني دستور كتاك عنوانك حيرك حيين الصينية وحك لوين الصينية قوضبك أفرتني سديدات حيرك حيرك وحا لو أذيك سنة يا أفتيد الدستور كأوكلية بيريد وحا لبعض يوحد الدحاق وانا ملع عنوانك حيرك يقوضبك أي إنوشيقية هذي اللي تاكد قد ابنه إذين فشاكين ما ينمر يمكنك الدستور كوفي هاي وقصر any politically organized community اما دولتها شيغت اما هي شيغن ان خير لهد هي خير كاسو قاب اسماتيدا قيتي اودا كل حدينتا او تركردي شيغيا اكزيكتيف مخو ليهي لجيسليف مخو ليهي جوديشري مخو ليهي خير كاسنا هو خيركي قاب اسماتي دولتيد دي حقوقها تذكر ليهين xiriirka dadweyne ee dawladda ka dhaxaynaya tilmaamayay waa xeerkii dalka lagu dhaqayay qasab waxaa amarka dadka lagu dhaqayaa inuu ogolaado ama diido waa xuquuq muwaadin ku leeyahay oo cid ka hortaagi karta aanay jirin ciddaas ciddadku wakiishee ahaato iyo cidana wakiilanba cid xaq u leh muwaadinka inay ka hortaagto xeerka lagu dhaqaayo ee community-ga u ka tirsan yahay ay soo abaabulayso siyaasi ahaan shaqsiga fardiga ayaa xaq u leh inuu yeelo ama diido cid ka wakiila oo isaga ka tirsan karta oo la karta uu diiday ama uu yeelayaa ee xorta ma meel kama soo gasho waxa weeye inagu نسيبه بين أنهلين إنه نبقى صفر روح السلام المضبط دانو مركز سميسنين دستور غير ظروفة قارة علي يتوب بي عكم ذا كوميشن الله سميهي فورم عالمي الله سميهي كوميشن قاسي تل قوضا مكو سوريهي أدون قلو سوريهي أراد الله سوى قاسي أرادي والي سوريهي حقا سكبل عظم إنه يكون سويش مثلا سكبل عظم حتى قرميسكي abramee si boorama lagu qoray ayuu ka bilaabay kaasa ahaa waxay isku maamulaynay ahaa ee politically organized community Soomaaliland la baxday xeerkii isku maamulaysay ee ku meel gaarka u qaanaa tan saarka national saarkii waxa ku xigay in laba sanoood ka bacdi mandate loo siiyay xukuumadii markaa jirtay iyo golayaashii inay dastuur soo diyaariyaan halkaas ka soo baxay in dastuur la diyaariyo tilmaan buu ku yimi laskama alifin lama ma awaalin hebel lama goosan
xeerkaa farayey national charterkaa faray in dastuur la diyaariyo. Dastuurkii diyaarintiisii waa la gudagalay, waxaa ka qayb galay golayaashii, siiba waxaa loo siiyey mandate golaha wakiilada. Golaha wakiiladu guddi isna xubno ka yahay, dad badana looga yeeray, sondaasna la qaado, survey la qaado, dad badan wax la weydiiyey ayay sameeyeen. Alxamdulilah, ayna waa ku guuleysteen oo soo saaray. Waxaa ku xigay tallabar markay marayaan in khabiirkii suudaaniga ah iyagoo isdhaafeen, khabiirkiina isagoo koodii ka duulaya ayuu isaguna version keenay. Saddexda versionba waxay ka wada duulayaan qaab dhismeed kumida once khilaafsanayn oo ka ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo labadii gole ee lisbilis iyo judiciary-ga madax bannaan. Saddexduba si identical ayay ugu wada hadleen. Waxay isku diideen iyo waxay isku khilaafeen dhismaha xukuumadda ma jiro. Waxa kale u dhexeeya waxa weeye cada qarameedku uu koobnaa waa kaa wuxuu noqday soddon article bunu cada qarameedku. Soddonkii article ayuunbaa la ballaariyey oo la fidiyey ee wax cusub oo la alifay oo lagu daray ma jiro. Kii baarlamaanku sameeyeyna waa kaa. Annaga waxaa naloo dhiibay labadii baanu isku daray. Markaa in badan ayaanu ka qaadanay dastuurka maanta inuu yaalay loo codaynayo, boqolkiiba lixdan waxaa laga qaatay kii golaha baarlamaanku diyaariyey. Khilaaf badan uma dhacay. Waxaan idin xusuusinayaa anigu oo soo sheegay in saddexduba meel ka wada unkumeen oo waxda qarameedkaas fikradda hore dhigay ee asaaska u dhigay laga wada unkumay inuu dad badan oo kala jaadi ay ka qayb galeen, inaan cid loogu danaynayo gaar loogu sameeya aanay jirin. Haddaan soo qaato waxda qarameedkii waxaa ka qayb galay jaamaca maxamed khaalid aydiidalka barax cali khaliif galayd maxamuud cabdicali fayr iyo maxamed saalax maantaa ka fadhiya. Umalayn mayno raggaa inaanu ku eedaynayno inay cid shaarisiiso leeyihin. Waxaa ku xigay versionkii baarlamaanku sameeyey ragga ka qayb galay, hadda arjin tiriyo xuseen axmed aydiid, maxamed cumar jiir oo maanta ragga asaasay xisbiga islaamiga ah, cumar saamac ismaaciil, sheekh cabdulqaadir xaaji jaamac, garyaqaan roble michael mariano, awbiixi suufi abukor iyo maxamed saalax nuur fagare. Una malayn maayo raggaas markay sameynayeen inay iyana cid shaarisiiso leeyihin. Waaya, halkaa waa ka garan kartaa saddexdaba samayntoodii inay political maxaanku dhaa rainbowga political ids la kala gedisan yahay inay intaba ku dhan yihiin. Inaan la odhan karin cid gaara iyo koox gaara ayaa samaysatay. Waayo ragga soonkay baa arrin sheegay, raggii ku xigay baa arrin sheegay, raggii ka dambeeyeyna raggaa rag lamid ah oo sidaa u kala gedisan ayaa noqday. Sidaan u sheegay afsidana maanta waxa faraya dastuurka. Dastuurka intaasuu gacmo soo maray ayaa faraya qodobkiisa 132 ayaa ina faraya in afsi loo qaado dastuurka. Dastuurka had iyo jeer waa inuu faraa sida wax looga bedeli karo ee si wax looga bedeli kara aanay arbitrary noqon. Qofaasu doonaanu kaga dhufan waa in qodob dastuurka ku jiraa uu tilmaamaa si wax looga bedeli karo oo isagu ogolaanaya in wax laga bedelo. Waa in isagu tilmaamaa sida afsida loogu qaado in afsi loo qaado iyo waqtiga loo qaadayo. Inaga keenu wuxuu tilmaamayaa shirbeeleedkii markuu ansixiyey, shirbeeleedkaasoo marxaladda uu ku ansixinayay dastuurka isu bedelay, constitutional convention isu bedelay, oo arrintaa dastuurka un galay oo doodiisii ay ka qayb galeen ilaa 100 qof, dad su-aala ka dhiibtay, dad suggestion iskeenay ba, ayaa wuxuu falayaa saddex sannood inuu kumeel gaar ahaado, kumeel gaarkaasi marka laga baxo in afki loo qaado uu noqdo dastuurkii rasmiga ah ee dalkan iyo dadkan lagu dhaqaayo. Dadkuna xaq buu leeyahay waxaa lagu dhaqaayo inuu ku codeeyo oo inay cid kale wakiil ugu noqoto oo itiraa wuu wanaagsan yahu annagaa kuwo ama wuxuu yahu annagaa kuwo meesha ma taallo. Saddexdii sannood markay dhammaatay, duruufaa yimi, waa la socotaan. Maanta ayay taagan tahay afsidiisii in la qaado, sidii marba mar loo kordhinayay. Cid kaloo ka cafii karta afsidaana isagu ma iska cafii karaa? Inaan dastuurka afsi loo qaadin isaga mooyaane cid kaloo iska cafii kartaa oo awood u leh? Walaa head speaker awood u lahayn, walaa golayaashan u lahayn awood, walaa cid kale ayaan awood u lahayn.
awooddaas waxay noqonaysaa haddii cid kale soo fargeliso tiraahdo ayaan loo qaadin ama ha loo qaado, waa arbitrary, waana unconstitutional, waana ku gafaysaa muwaadiniintii xaq u lahaa inay codkooda ka dhigtaan. Marka waxa weeye isaga keligii ayaa afuqaadintiisa burin karaa, waxaanu ku burin karaa markuu ogolaaday in wax laga bedelo, haddii isaga qodobadiisa wax laga bedelo, qolalaa dastuurkaasi aqiyaan loo qaadi ayaanu qiimo u yeelan bagaran maayo, laakiin taasina isagoo iska buriya mooyaan asagoo ka burin kartaa marka. Marka waa lagu qasban yahay iyadoo qarash badan ku baxayo, iyadoo hawl badan ku baxayso, iyadoonu ognahay inaan waqtigan maanta lagu jiro aan dadku inta badan wax kale ku mashquulsan yahay, haddana inaga casri maayo dastuurku inaynaan afku qaadin. salaadana ilaahay unbaa kaa casrii kara, afku qaadintuna dastuurku ma kaa casrii kara. Marka wax la hindisay oo ma cid iska leedahay ama cid u danaynaya maa, waxaa ku qoran xeerka afsida, waan soo gabagabaynayaa. Haddii la moodayo in ciddan gaara u jirto afsida, qodobadiisa mid ka mid wuxuu leeyahay, haddii dadweynaha somalilan afsida dastuurka ku ogolaadaan haa in la qaado, in la qaato dastuurku waxaa soo saaraya madaxweynesomali ahaan noqonaya dastuur qaran. Haddii natiijada afsida noqoto maya, waxaa si degdeg ah 7 maalmood gudahood u kulmaya labada gole si ay u go-aan uga gaaraan muddada ku dhaqanka kumeelgaarka ee dastuurka iyo dastuurka sub ciyaarintiisa. Wax kaloo inagu dhacaya ma jiro. Dastuurkan unbaa muddadiisii ku dhaqanka la kordhinayaa ilaa dadku dastuur la-aan maayo haddii maya la yidhaahdo, dastuur cusubna muddadii lagu samayn lahaa oo mar dambe dadka la horkeeni lahaa ayuubaa la helaya. Cid faa'iido gaar ugu jirto ma jirto, cid khasaare gaar ugu jiro diidmadiisana ma jirto. isaga keligii mooyaane bini aadam ilaahay abuurtay oo ka cafii kara in dastuurkaasi loo qaadan ma jiro. السلام عليكم ورحمة الله.